media ku soo dhawaada warka fiidnimada calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe saar gambeel ka furo daa wararkii ugu dambeeyay wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay weerar xoogan oo mar kale lagu qaaday xerada xalana iyo aaga oo ku yaala garoonka magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee hubiyaal xoogan oo isdaba joog ah ayaa weerar culus lagu qaaday caawa fiidkii sidoo kale saaka ayay ahayd markii khasaare xoogan oo dad shacab loo geystay markii al-shabaab ay ku faaneen hubiyaal ay soo rideen isla markaasina u wadeen xalane xerada xalane ay degan yihiin beesha caalamka haddaba wararkii ugu dambeeya ayaa kasoo baxaya maqribnimadii caawa weerar lagu qaaday xalane ee magaalada muqdisho ayaa waxaa sheegayaan in lagu qaaday weerar loo adeegsaday hubiyaasha nooca darandooriga u dhacay isla markaasina si aad u fara badan jugtiisa laga maqlay magaalada qeybaha kala duwan dadka agdhowaa xalane ayaa sheegay inay maqleen jugta dhowr gantaal oo qoriga hubiyaha ahi kuwaas oo lagu tuuray xerada u n ka ee xalane ee ku taala degmada wadajir islamarkaasina aad loo alaaliyo maadaama ay degan yihiin beesha caalamka oo idil u n ka iyo qaramada midoobe sidoo kale ay degan yihiin beesha caalamka safaaradahooda al-shabaab oo weerarada noocan oo kale marar badan ku dhawaaqda oo sheegata ayaa xaruntaasi weli wax war ahay ee ku aadan warkaasi ama madaafiicdaasi lagu ridin kasoo bixin isla markaasina xilli dhow ay kasoo wareegatay ee ilaa iminka la rajaynaya inay kasoo hadlaan ama ay ka warbixiyaan waa weerarkii labaad oo saacado gudahooda lagu qaaday xarunta xalane barqanimadii saaka ayay ahayd markii sidaan oo kale hoobiyaal lagu tuuray ama lagu garaacay xarunta xalane si aad ah loo ilaaliyo ee ammaankeedu aad u sareeyo tiro hoobiyaal ahay ayaa ku dhacay gudaha xaruntaasi saakay sida ila deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta waxayna qaar ka mid ay hoobiyaashaasi ay la gafeen ay ku dhaceen dad shacab ahi oo xaafadda ka agdhowaa deganaay xerada xalane oo ku taala degmada wadajir ee gobolka banaadir guri ay deganaayeen dad shacab ahi iyo xero lagu xareeyo geela oo ku taala xaafadda ku teedsan xerada xalane ayay haleeshay qaar ka mid ah hubiyaashii laga soo tuuray madaafiicda saakay lagu garaacay xaruntaasi inta la xaqiijiyey waxaa weerarkaasi ku dhimatay ilaa afar qofood oo isku qoys ahaa iyadoona jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray dad shacab ahay sida ay noo xaqiijiyeen dad deegaankaasi islamarkaasina saaka ayuu ahay dhibkaasi ururka al-shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda weerarkii saakay waxayna qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay ilaa 7 madfac dagaalyahanada ku tuureen xerada xalane ee gudaha ku u galeen waa sidii warbixintu dhigeen al-shabaab ayaa dhowr mar weeraro noocan oo kale adeegsatay hoobiyaasha ku qaada xarunta xalane oo ay ku shaqeeyaan hay-adaha qaramada midoobay ee ka howlgala dalka islamarkaasina ay ammaankiisa sugayaan ciidamada nabad ilaalinta ee midowda afrika amisom oo si weyn loo ilaaliyo si kastaba ha ahaatee khasaarihii caawa dhashay ayaa ilaa iminka lasoo xaqiijin maadaama khasaarihii saakay sida shabaabku ay sheegeen ay dhaheen qaar waxay ku dhaceen amaba dhammaantoodba waxay u adeegsadeen inay gudaha xalana ku dhaceen hase ahaatee waxaa lasoo tubiyey in madaafiicda qaar ay ku habsadeen dad masaakiin ahay oo aaggaasi ka dhawaay sidoo kale xero geel ahi ayuu ku dhacay isla weerarkaasi ayaan ku jirnaahay dhanka kale dadka isku qoyska ahaa ee ku dhintay madaafiicda saaka lagu weeraray xerada xalane ayaa wararkii ugu dambeeyey iyo geeridii ugu dambeysay kasoo baxaysa waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan khasaare nafeed oo ka dhashay tiro hoobiyaal ahay oo saaka lagu garaacay xarunta taliska ciidamada amisom ee xalane iyo garoonka diyaaradaha aadan cadda ee muqdisho sidoo kalena ay khasaare xoogan soo gaartay shacab halkaasi ka agdhowaa oo degan xerada xalala meel aan uf ka fogeyn qaar ka mid ah madaafiicda hoobiyaasha ahi ayaa la sheegayaa inay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmada wadajir ee gobolka banaadir kuwaasoo la sheegay inay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac ahi madaafiicda qaarkood ayaa ku habsaday guri ay deganaayeen dad shacab ahay oo ku yaala meel u dhow kontaroolka ciidanka ee dowladda ee xalana waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen afar qofood oo isku qoys ahay hal qoys oo kasoo wada jeeda halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen sida warbixinta lagu sheegay sidoo kale xero geel lagu xereeyo oo ku taala xaafadda darabuush ee degmada wadajir ayaa waxa uu ku habsaday madaafiic kale waxaana ku geeriyooday islaan da'aheed oo magaceeda lagu sheegay nuuro maxamed cusubow islamarkaasina halkaas ku nafbaxda allah u naxariistee xerada ay ku dhimatay haweynadaasi da'da aheed ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa inay ku dhaawacmeen geel fara badan oo qaarkood caano laga lisayay xilliga uu hoobiyaasha kusoo dhacaya sidoo kalena goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in geela uu soo gaaray dhaawacyo aad u culus isla markaasina la arkayay sawiradooda geela oo aad u dhaawacan dadweyne fara badan ayaa saaka duqeynta kadib gaaray xaafadda tarabuush ee degmada wadajir kuwaasoo isugu jira eheladii dadka ku geeriyooday hoobiyaasha iyo shacab kale ciidamada ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada wadajir ayaa sidoo kale gaaray koobtaasi islamarkaasina lasoo qaaday qaarkood hoobiyaashii aan qarxin oo guryaha qaarkood ku dhexdhacay islamarkaasina ciidamada ammaanka ay soo qaadeen kooxda ururka al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi saaka hoobiyaasha ahi iyagoo oo sheegay inay la beegsadeen xerada ciidamada amisom xalane ee ku taala nawaaxiga garoonka dayuuradaha aadan cadde islamarkaasina siday hadalka u dhigeen
ay sheegtay inay khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xalane hase ahaatee la arkayay shacabkii oo halkaasi ku xasuuqmay isla markaasina dhibaato culus soo gaartay warbaahinta qaarkood ayaa tagtay halkaasi soo tabisay guryaha sidai u burburisay iyo dadkii halkaasi ku dhaawacmay oo warbixin soo dhiibay dhinaca kale dad hor leh oo soomaaliya uu geeriyay 419 kiisas cusub oo kordhaya iyo tiradii ugu badneyd oo gaartay tan soomaaliya warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa lagu sheegay inay kordheen dadka u geeriyooday cudurka 419 iyo kiisas cusub oo dalka laga diiwaan geliyey xilli ay u muuqatay in faafinta cudurka caabuqa dalka uu kasii darayo islamarkaasina aada u kacayo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada fawsiya abikar nuur ayaa sheegtay 24 saac ee lasoo dhaafay ay 5 qofood cudurka ugu geeriyootay gudaha dalka soomaaliya taasi oo tiro guud ahaan ka dhigaysa in ka dhigaysa 23 qofood tirada guud ee dhimashada sida hadalku dhigtay fawsiya ayaa sidoo kale shaacisay in 46 xaaladood oo cusub oo cudurka ahi kasoo kordheen kadib baaritaano lagu sameeyey dad badan oo lagu arkay astaamihii cudurka caabuqa 19 shan ka mid ah xaalada cusub waxaa lagu diiwaan geliyey deegaanada dowlad goboleedyada puntland 41 kalena waxaa ku sugan yihiin gobolka banaadir magaalada xamar waa sida hadalku dhigtay dadka cusub ee cudurkani laga helay ayaa 33 ka mid ah leeyihiin lab 13 qofood ay ka mid yihiin bukaanada cusub ay yihiin haween tirada guud ee kiisaska cudurka ayaa hadda gaartay 436 qofood warbixinta maanta laguma sheegin cid kasoo bogsatay cudurka 24 saac ee lasoo dhaafay waxaana tirada bogsatay ay ilaa iyo hadda gaarayaan 10 qofood oo horey loo shaaciyey shalay la shaaciyey soomaaliya ayaa hadda dalka labaad ee ugu kiisaska badan cudurka caabuqa ee bariga afrika marka laga yimaado dalka jabuuti kaalinta labaad adeeg gasha soomaaliya dhanka kale wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in dowladdu ay ka howlan tahay inay dalka ku soo celiso muwaadiniin soomaaliyeed oo ku xayiran sacuudiga iyo dalal kale iyadoo sidoo kale xaqiijisay in lala soconayo xaaladaha muwaadiniinta ku xayiran dalka turkiga iyo dalal kale oo dibadda si halkaasi loogu soo celiyo dalkooda ayay tiri islamarkaasina halkaasi lagu ogaado xaaladooda ayay tiri wasiirka caafimaadka dhinaca kale ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo ka qayb galay shir looga hadlayay qodobo xasaasi ah asigoo maqli muuqaal kula shiray ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 oo looga hadlaya dardargelinta barnaamijka wacyigelinta iyo ka hortaga caabuqa 19 barnaamijkan ayaa la sheegay in bulshada lagu fahamsiinayo khatarta iyo sida looga gaashaaman karo xanuunka caabuqa 19 sida loo yaqaano in hadda faafintiisa uu aada usii kordhay isla markaasina wacyigelinta ay boobsiiyaan ama ay meel kasta wacyigelinta geeyaan ra-iisul wasaare kheyre ayaa xubnaha guddiga kula dardaarmay inay xoojiyaan howlaha ka hortaga caabuqa 19 isla markaana ay fuliyaan tallaabo kasta oo ay ku arkaan in looga hortagi karo cudurka caabuqa 19 dowladda soomaaliya ayaa inta karaankeeda ahay la tacaalaysa cudurka caabuqa 19 iyadoo gudaha soomaaliya laga diiwaan geliyey in ka badan 400 oo kiis oo dadka qaba xanuunka caabuqa 19 ee dunida inteeda kale dhibaato xooggan ku hayo islamarkaasina maraykanka oo caawa la filayo inay xiraan 1 milyan oo qofood taasi ayaana keenaysa in uu cudurkani aada usii faafaya dhinaca kale maamulka puntland oo amaro dul dhigtay dadka ka ganacsada maandooriyaha islamarkaasina ciddii lagu qabtaa la ganaaxi doono maamulka puntland ayaa amaro waxay dul dhigeen dadka sida sharci darada ugu ganacsada maandooriyaasha qaadka iyo khamriga ee deegaanada maamulkaasi taliyaha ciidamada booliiska puntland jeneraal muxuyadiin axmed muuse oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay cid kastoo arrintaasi la ku lug lahaata laga qaadi doono dallaabo cad oo sharciga waafaqsan ayuu yidhi sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu amray ciidamada booliiska puntland inay soo qabqabtaan dadka ka ganacsada maandooriyaha la mamnuucay isla markaasina sharciga ay la keenaan taliyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu baaq u diray dadka ku howlan inay ka ganacsadaan gaar ahaan ganacsatada in aysan hantidooda iska gelin haddii ay ku arkaan ay mudan doonaan tallaabo adag oo laga qaadi doono sharcigan waafaqsan hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay taliyaha ciidanka booliiska puntland jeneraal muxuyadiin axmed muuse goob lagu gubayay xirmooyin qaad ah oo si sharci darro ah lagu soo geliyey magaalada garowe ee xarunta maamulkaasi si kastaba ha ahaatee ganacsatada maamulkaasi ayuu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan ciddii lagu arkane sharci waafaqsan dastuurka lagu qaban doono isla markaasina ciqaab adag ay mudan doonto.